ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يضلل الله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه وجاهد في الله حق جهاده صلى عليك الله يا علم الهدى ما هبت النسائم وما ناحت على الايك الحمائم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها ونور الابصار وضيائها وعافيه الابدان وشفائها وروح الاجسام وقدائها وسلم تسليما كثيرا اما بعد فقد قال الله تعالى وهو اصدق الغائلين لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وقال تعالى لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين إخوة الإيمان والإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله أيدها وحي أنكب وحين دريسينيان نعم إلهي أو نوغد أو أه in ilaahay uu noosoo duray noo soo diray rasuul na jecel annagana aan jecelnahay wixii annaga dhib nagu ahna asaga coleysku ah ilaahay wuxuu leeyahay laqad jaa-akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ilaahay waxau idiin soo diray rasuul هذا الوحي حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم مؤمنين قد ترأوا اجعل إن دِبَاتِ إذا لم أَيَدَكَ هذا هو لقد من الله على المؤمنين إِذْ بعث فيهم رسولا من أنفسهم إليه وفقا لذي استمؤمنينته وقت اوصى ساري رسول أيا يتلو عليهم آياته وحو كركو دكو آخرنا إلهي آيات كيس ويزكيهم وطهيرا يا وحلو وحال لوي حمان أوكي نكرو كطهيرا وكيرا ويزكيكم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة كتاب كبريا هي حكمة ذي دي يدين وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أصدق كهرون إكسوناين بعد إكسوناين إخوتي في الله بشما أنت waa bishii mowlidka waa bishii kheyrka badneyd waa bishi uu dhashay nabigeyna salawaatu llahi wasalaamu calayh zamanka aan mareyno rasuulkeyna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi horew uga hadlay wuxuu noo sheegay salawaatu llahi wasalaamu calayh wuxuuna yirhi maa min zamaanin illaa waladii bacdahu sharu minh zaman ma jiro ilaa kan ka sii dambeeya uu ka shar badanya kii ka horreeyey beryahan dambe waxaa ummadda buuqiyey ama mar kasta oo bisha la gaaro mowlidka bilowda warar fara badan oo ku saabsan ixtifaalka mowlidka nebiga salawaatuullahi wasalaamuu calayh ilaahay wuxuu loo soo diray salawaatu ullaahi wasalaamuh caleyhi nabiy llahi muxamed wuxuu la soo diray raxmad wuxuu wax ka bedelay taariikh albashariya wax aan adduunka ka jirin intuusan isaga soo bixin ayuu la soo baxay nicmo la soo diray ayuu ahaa wax ummadday ku faraxdo muslimiinta ah ayuu nabiga ahaa haddii anaga jaaniska ay heleen ama wakhtiga asaxaabta ay heleen aanan helin annaga waxaa nagu waajib ah haddii aann jeceylkooda aanan gaari karin oo maanta nabigeen horteed uusan joogin inta aan ka baranay in aan ku xusno ku xasuusano udabaala u dabaaldegno oo ku farxano ayaa noo bannaan oonu hortaallo hase yeeshee waxaa ka daba yimiday in tas tafaasiir ee fara badan ama fasilaad kala duwan laga bixiyey oo laleeyahay mowlidka mala dhigi karaa ma banaan yahay sharci miyaa ma soo arooray wuxuu yahay macgo fara badan ayaa loo bixiyay ilaa ma la gaarsiiyoy ha layihaahdo waa waa wax looga daysaday gaalada ama layihaahdo waa qoobaabkan cayaar la yihaahdo marka su-aashaasi si jawaabteeda loo helo mawlidka nebiga loo dhigo eefarxadda loo dhigo iyo dabaada ixtifaalka waxaa la yihi diinta salna kuma laha raadna kuma laha dad ayaa iska aliftay buuqaas faraha badan leh iyo hadalkaas faraha badan leh in aan wax ka niraahno ayuu ku saabsan yahay mowduuceena caawa aan ka hadlayno إخوتي في الله إلهي أدقر أن كلية فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول هدي أوح أدكم رنتين أو قبتين الدين وعلي كتابك إلهي يسو مذر رسولك صلوات الله وسلامه عليه مركب مولدك loo dhigo ama ixtifaalka la sameeyay bisha mowlid islaamka boos makuleey maku leedaa boos meel laga geliyo islaamka ama diin islaamka meel laga geliyo ma jirtaa mase sida ay qabaan in badan oo caamada ka mid ah wax ay iska aliifteen koox gaar ah oo sal iyo raad aan lahayn waxaan ka bilaabay markaugu horeysa oo mur aan aka taagneyn marka ures in ilaahy uu yiri nabiylahi muxamed alesaltu asl khitaabay wamaa arsalnaaka illaa raxmatan lilcaalamiin waaankuma soo dirillaa waxaan kuu soo dirnay in aada raxmad u tahay caalamka oo dhan raxmaddaasi oo ilaahay uu noo soo diray shukri ayay u baahantahay iyoin lagu xamdiyo waxaan kula xamdinaynaa saaindhala aan hayn bilcilm waxaa nebiga aan u sameyneyno ama aan ku qabanayno mowlidka waa inaan boos aan uga helnaa diinta islaamka haddayna diinta boos ku lahayn waxa la sheegayo oo la wado ayaa run noqonayo waan iska daynaynaa markaa waxaan dhex galaynaa wo aan dul istaagaynaa meelaha diinta uu ka soo geli karo ama meelaha saldhigga u ah mujina in yahay wax kusoo aroora diinta qeybna ka ah oysan ahayn sida laleeyahay wax aysan ooxt wax koox aiatesan ahayn ayanttaaba aaa waxaa ka bilaabn mara hores mwlidka marki lasu imaado maxaa la sameyamar re inta aanan weerar ama difaac anan qaadin waxaan ka bilaabenaa mawlidka markii laisu yimaado waxaa la sameeyo oo mawlidka uu ka kooban yahay ayaan firinaa marka hore awalan sidan aan ku soo tilmaannay eeaayadihii qur-aanka ahaa mar wuxuuno aha raxmad naloo soo diray mar ilaah ayaa nagu manadeystay mar waa nebi wix annagana dhib y dhibayaan annaga marka kusalintiisa iyo amaantiisa iyo siiradiisa oo aan aqrino haddii aan uga baxayno leynka islaamka ama khadka islaamka bal aansla fiirino waxay diinta ka qabto awala waxaa laga hadlaa marka ugu horeyso siada nebiga laga hadlaa waxaa la faalleyaa taariikhda nebiga ayaa laga hadlaa waxaa laga hadlaa hawlihii islaamka ugu qabtay waxaa laga hadlaa waxyaabihii uuna faray waxaa laga hadlaa waxyaabihii uu naga reebo ilaah nogu soo dhiibay waxaa laga hadlaa jihaadka uu galay ayaa laga hadlaa su-aasha marka waxay noqonaysaa in siirada nebiga laga hadlo ama taariikhda ama siirada ambiyada laga hadlo diintan ku soo arourtay boosma ku leedaha waxaan ka raadineynaa marka qur-aankan ka raadenenaa ilaahiy wuxuuna siiyey caqli oo wix xunna aan isaga reebno wixii fiican aan ku qaadanno waxaan ka soo qaadanaynaa maalan siirada nabiga alais slato wasalaam oo aan ka hadlayno ma dhacday in laga hadlay taariikh ama siiro ka horeysay nabiy llahi maxamed nabiyada ka horeeyen waxaan soo qaadanaynaa قصة يوسف بن يعقوب عليه الصلاة والسلام هذه في سورة يوسف بلا ويدا وحد كهلي نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله إلا من الغافلين نحن نقص عن كاقصون إنا نبي محمد عليك أحسن القصص sheekooyin iyo qisooyin laysu sheego ku ugu fiican bimaa awxaynaa ileyka hada alquraan oo quraanka aan kugu waxyoonay wa in kunta min qablihi laminal aafiliin inta aanan kugu waxyon ka horna aada ahayd mid aan waxba ka ogeyn ayaan kaaga sheekennae qisooyinkan aan kaaga qisodon kusoo dhowg ley waxaa nabiga looga hadlloga ise waaytahay nabiylaahi yusuf iyowalaalihiisaabihiis laga hadla wasir wa taariikh wax ay ahaayeen wixii dhexmaray rereer yacquub wiilashiisi nabiy ullah iis wuu kamid yahay wixii ku dhacay oo dhexmaray ayaa nebiga looga sheekeena oo leeyahay naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bimaa awxayna ilayka hada alqur'an wa n kunta min qabli la min algaafiliin waxaan kaaga isooneynaa sheekooyin kuwa ugu macaan oo ugu fiican marka saa laleeyahay sheekada macaan oo looga she loga isoon waxay tahay nabiyullahi yusuf iyowaalihiis iyo aabihiis logu sheekeyna maahayn nabiyllahi muxamed iyo nabi yusuf isku zaman maahayn laakiin ila waxay usoo qaatay in uu qalbigiisa u ku dejiyo inuu u macaaneeyo diint loo dhiiba fidinteeda waxa lhahda tasliya ku dejin ayaa la yihahdaa waxaa logu qisooday nabiyu llaahi yuusuf iyo walaalihiis waa logu qisooday ambiyo kale waa lagu hadlay laakiin tan si gaar waxaa la yidhi axsana alqasasi bimaa awxayna ilayka hada alqur'an wa in kunta min qablihi la min alghaafiliin haddii aada sii fiiriso

aan kaaga sheekaynay xaalkoodii qaabkoodii siday u dhaqmaayeen jihaadka ay galeen sida loo diiday sida lo soo dhoweeyey ya ogolaaday ayaan kaaga hadlnay sababta aan uga hadlayno uo ilaahay uga hadlayo u leeyahay taas ayaan kaaga qisoonay macneed maxay tahay jawaabti waatan maa nuthabbitu bihi fu-aadak waxaan u soo qaadanay wax aan ku xasilino oo aan ku dejino abigaada nabiyullahi muxamed salawaatu ullaahi wa salaamuh calayhi waxaa logu qisay o laga sheekeeyey nebiyadii rusushii ka horeysay markaasuu ilaahi waxuu wiri maa nuthabitu bi fu-aada wax aan ku xasilno wan ku dejinno qalbigaada ikhwatii fillaah dadka leh mowlidka sal ma laha cid gara ayaa allifatay waxaan ugu jawaabaynaa aayadaha aan soo qaadanay oo qur-aanka ah waa asalka koobaad maahan sheeke maahan shey khayre maahan waa qur-aanka ilaahaya wuxuu leeyahay sababtaan nabi yuusuf iyo walaalihiis iyo ambiyadii kaa horeeyey iyo rusushii aan kaaga qisono kaaga sheekaynay wax kale maahae waxay ujeedaen ay tahay in aan ku xasilno waan ku dejino qalbigaada risaaladu waa dhib badantah diid maa jirta dagaal ayaa jira markuu nebigu xooga murugooda waxay taabtaanba waxaa leeyahay wa in yukadibuuka faqad kudibat ruslu min qabli waa dejin haddii lagu beeniyey kuwaadi kaa horeeyey ayaa la beeniyey nebi yuusuf saas u dhaqmay nebi hud saas u dhaqmay saarax saas u dhaqmay sheekadi nebiyada loo akhrinaa si culayska markaas horyaalo u dareemo laga khafifiyu dareemo waa tasliya dejin meesa udanla marka waxay tahay haddii nabiyullaahi muxamed oo ilaahay makaanada uu kulayaan ognahay qalbigiisa lagu dejiyo lagu xasiliyey annagoo maanta nool qarligaan joogna maanta haddii nabigeyna siiradiisi naloo akriyo annaga ilmahayna xaasaskayna inta aqoonta badan aan lahayn haddii siira nabiga looga hadlo oo abigood mx lagu dejiyo miy qabigood kuxasilen aawwkud anaga u baahan maanta inin nabigeena siiradiisa iyo taarikhdiisa nafteena ilmaheyna haweenka iyo muslimiinta caamatan in loo akriyo waxaa ku siyaadaya imaankooda waxaa ku siyaaday jacaylka nabiga ay u ku ziyaada wati fillah suurata yusuf haddii aan ku noqono dhammaadkeeda ilahi muxuu leeyahy laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab qisooyinka aan ka soo sheekeyno oo nebi yuusuf iyo waalihiis ah cibratun waana qaadasho ayaa ku sugan yagu sugantahay liulil albaab kuwa caqliga u saaxiibka ah ibru jirtaa sida loo maamulay nabi yuusuf sida uu ku soo noqday aabihiisi sida u indhabaanay soindhihiis ku soo noqdeen sabarka uu sabray godka mlagu riday baaci uu soo maray markii looga hadla nabiyullaahi muxamed qalbigiisa waa ku dega culyskii isaalada uu ka dareemayey wuu ka degaya anagana markii nabigeena dhalashadiisii meesha uu ku dhashay yaanuujiye xalim sacdiyaa la geeyey calooshaa laga jeaxay waa la nadiifiyey hoyadiis waxay ku dhimatay isagoo lix jira aabiis waa ku dhintay meehbe lo ku dhintay dagaalo galay makaal laga saaray waxaa la geeyey madiin tagay madiino kasoo noqday waa faalayn waa siir looga sheekeynayo dadkeyna nafteyna ilmahana asaskeyna waxaan barananaa marka waan sii jeclaanaynaa sheekadii iyo isadi ku saabsaned iyosiiradii nabimaati haddii aan unoqono marka maxabada nabiga salawaat lah wasalaam calayh anaga jeceylkaynu mowlidkasta aan samayno ammaan kasto nabiga aan ammaano ma gaari karno aabralam heerka jeceelkoda u gaaray anaga ma gaarin weli hadiu aan soo qaadano ecelka nabiga abdiq rada alaahu canhuintabadan وقعت مدينة الرسول رضي الله عنه ورسول صلى الله عليه وسلم عليه نبي اياها الله مالين مركز حبب الي ثلاث صدح يا لجعلي الطيب برفون كعترك يا لجعلي النساء قورك يا وينك انقو يا لجعلي wa jucilat isalaatu quratu cayni uwiri salaadan waxaa laga dhigay waxay ku doogsato ishayda ikhwatii fi llaah bal u fiirso muxuu ka jawaabay qur sidiiq radi allahu canhu oo la jogo nabiga wuxuu yili waxubiba ilaya halaa arign waxaa la ijeclaysiiyey saddex aljuluusu bayna yadey hortaada inaan fadhiyo markasta wannasru ileyk inaan markasta ishaan kuwa an ku fiiriyo ka saddexaad wuxuu yihi wa infaaqu maali calayka hantida aan leeyahana inaan kugu bixiyo ninkaas sidaa leh waa awokr sad radia allahu canhu waa nabigaa horjoogo

cidda ku leh asal ma laha waxaana bilaabay niman lidhijri faatimiyiin ayaa bilaabay ee qolaa iska keensatay dad kaleh waxaan u sheegaynaa aayadaha qur-aankaan soo qaadanay waxay daliil u yihiin siirada nebiga oo laga hadlay waxaana ku ka faa-iideysanayo oo ku barwaaqeysanayo ku dogsanayo inta nebiga jecel oo annagaan ka midnahay halkaas waxaa ku caddaatay in siirada nebiga laga hadli karo in daliil ay leedahay qur-aankii ku leedahay aayadii aan kuu soo akhriyay ayaa ka mid ah waxaan usoo laabanaynaa marka ammaantiisa marka nebiga ma la ammaani karaa waa su-aal las weydiiyey oo dada hadal badan y ka keeneen laakiin annaga waxaan leenahay intaan annaga aanan ammaanin ilaah ayaa ammaanay

ri wa naka la calىa khuluqin cadiim dabacad fiican akhlaaq fiican mid ku salaysan oo ku dul taagan ayaa ta wa ammaan aayadkal ilah wx leeyahy wa naka latahdii ilaa siraaطi mustaqiim adiga dadka waxaad ku hanuunisaa jid toosan ayaad ku hanuunisaa waa amaan ila amaan ammaantay mid ka weyn ilaaha amaana qofkii maanta qab nebiga lama ammaani karo wuxuu ka hor imaanaa ayadahaas qur-aanka ah ilaah ayaa ammaanay waa daliil kale oo kuu cad oo nebiga in la ammaani karo ku caddeynayo waa ayada qur-aan a sheeka iyo hadal kalema waxaa la yidhi way gabyaan heese ayay tiriyaan heesahaasna waxaa lagu tilmaamay oo ilaahay uu leeyahay lahwal xadiitd lahwal xadiitd hees kaliya maaha heesihaa lahwalxadiitd ah waa sheeko ay iska alifteen qolo gaar ah wax allah wixii xun ayaa la yahay lahwal xadiitd heeska wuxuu leeyahay mid xun uu leeyahay mid fiicanna waal waa hadalkaoo kale tayib asal ma ku leeyahay in hees wax lagu ammaano ama la gabiyaa diinteena asal ma ku leeyy boos maboos maulema ku leeyahay waa inaan ka helna qur-aanka waa inaan ka helnaa sunnada haddii aan ka weyno dadka ka soo horjeedo in mowlidka aan la dhigi karin ayuu u noqonaa daliil waxaan u noqonaynaa suurat ushucaraa si aan gabiga iyo haaska an boos ugu helno ilaahi wuxuu leeyahay waashucaraau yatabicuhum lghaawuun alam tara anahum fi kulli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun intaa marka aada dhegeysato qofkii gabyaa ahaa ama heesi jiray waxaa ku dhalle dareen washucaraau hee kuwa gabyaa yatabichum waxaa raacaya alla kaaguun kuwa baadida ah alam tara anahum fii kulli waadin yahiimuun hadlada waadiga hadalada waaweyn oo culeyska badan le iyo ereyada adag inay dhex dabaalanayaan oo wax kasta ay sheegay miya arkoenruinahum yaulunamu ay yal w leeyihiin maa laa yafcaluun wax aysan samayneynin ay ku dhawaaqayaan iwati fillaah ayadahaas markaay soo degeen intii gabi jirtay xasaan bn thaabit cabdulahi bn rabax intii kacbbn uher inti hsabi arin jirtay u yimaadeen raggaasna waxaan ku naqaanaa in ay ku gabi jireen nabiga hortiisa salawaat ullahi wasalaamu calayh waxaa siirada nabig ku soo aroortay maalin maalmaha ka mid ah in gaaladii ay u gafeen ay aflagaadeeyeen muslimiinta iyo diinta islaamka ayagoo adeegsanayan gabay adeegsanayaan arintaas marka ay soo gaartay nabiy llahi muxammed salawaatu ullaahi wa salaamu calayhi wuxuu amray raggii gabiga u tirinaayey oo diinta ku difaacayay gabagooda mid ka mid waxuu yiri quum istaag una jawaab ee ku rido u yiri gabiga ay ku caayeen diinta ay ku cayeen io islaamka iyo muslimiinta ku cayeen jawaabtiis jawaabtiisa sii ugu celi markuu istaagi wuxuu yiri abubakar siimar asagaa kala yaqaano dadka diinta ama qabiilada diinta sudx ugu gabiyey asagaa kala yaaan tala sii qaado waa jibrilu macak jibril gacan uu ku yahay hadalkaa waxaaleh nabiyllahi muxamed salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaan ku soo celnaa marka aayadahaas shucar markay soo degeen oo saa ay u tilmaameen dadka gabya waxaa nabiga u yimiday inti gabi jirtaradialah canhum osaxaabad ahaa markaas waa yaa rasuul allaahi maanta waxaa soo degay aayada qur-aan ah oo aada loogu ceebeeyey gabiga iyo heeska يعد غادي سبب. اللي هو ذبوني لا ايام قال لي هذا كذب انا كل غنمي. اي ده سمحك والشعراء يتبعهم الغاوون الم أَنَّهُمْ انهم في كل واد يهيمون وانهم يقولون ما لا يفعلون. انت مركليري إلا الذين امنوا. الى يوم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا كو ما الذين كوي آمنوا رميان إليه رسول كيس وعملوا عمل فري الصالحات وهو نفسا أنتم وإذن كور وذكروا الله كثيرا إن إليه إلي حسين أنتم وإذن كور wantasaruu min bacdi maa dulimuu antum idinka waa werin kuwa ilaaha rumeeyeen camal fiican la yimaadeen ilaahay xuskiisa badiyeen guulaha islaamka usoo hoye gaarsiiyey waa idinka waa weri gabagiina iyo heestiina waa mid aada ku difaacaysiin diinta wana banaan yahay wadaad kale gabay iyo hees oo dhan waa lahawal xadii leh

ilaama uu gaaray nin ka mid ah ou nebiga dil ku xukumay intuu nabiga soo hor fariistay u gabiyey nebiga ammaanay go-iisa uu siiyey hwati fillaah haddii aada leedahay sunnadii nebiga ayaan ku taagana jidkiisa ayaan ku taaganahay wixii nebiga u aqbalay qaado wixii nebiga uu jiido diid wax adiga aada rabto ummadda ku mashquulinwat fia waxaan ka soo hadalnay siirada in laga hadlo in diinka boos ay ku leedahay hada w ahaa fain tanaazactum fii shayin fa ruduuhu ila allah mowlid ma la dhigi karaa lama dhigi karo intaan wakti aan lagu lumin boos ma kuleeyahay diinta kitaabka uu celi isadii ayaan kuu soo qaataylaga isoonay ammaanti ayaan kuu soo qaatay kitaabkan ka sooqatayjebdma gabayadii iyo heesihii ayaan kuu soo qatay in boos ay ku leeyihiin diinta islaamka ihwati fillaah waxaa la hordhigay mawlidka marlabaad sidaan ku bilaabo marka horaba waxaa bilaabay qolo faatimiyiin la yihaahdo mar lagajooolaga joogo taarikhda hijiriyada saddex boqol iyo lixdan iyo kow sanoayb atimiyin haday bilaabeen hay iican ma la bilaabi karaa shay fiican oo nebiga aan laga soo guurinin ma la bilaabi karaa waa su-aal laisweydiin karo haddii ay dhacday in la bilaabi karo shaygaas fadaka falamru waadix wax dhibaataa ledaa male haddii aan la bilaabi karin waa joojineynaay dik l wrinay ba g wxu leeyahay man san fi اlslaam sunaةa xasaنata falh أjrha qofka slaamkani ku jideeya wax wanaagsan u bilaaba falh wu leeyahay jrhaa rkeed ayuu leyah wa jr man camila biha min bacdi iyo qofkii ku raaco ku dhaqmoo ka dambeeyey min hayri an yunqasa min ujuurihim shaya kii bilaabay yadoon laga naaqusinaynin ajirkiisa hore ayuu leeya kii dambeyarkiisa leeya halkaas waxaa kuu muuqda in la bilaabi karo shay wanaagsan wa xadii axiix ah oo warinay muslim taasi waa mid waxaa kusoo haray salaata maanta aan tukan hadda anaga marka aada fiiriso marka imaamka uu ka soo kaxo rukuuca waxaa la yirahdaa samica allaahu liman xamida rabanaa laka lxamd xamda kahiira dayiba mubaarakan fiih arereyadaasi ar dambe ma nebigaa yiri mase qof saxaabi ayaa yiri haddii taasi marka aan waxran soo koobo maalin maalm ka mida nabiga salawaat llahi wsalaam alayhi asxaabtiisa tukanayaan ayuu nbigu wuxu yiri samc اllah liman xamida sog nin aabi kadambe wuxuu yiri rabna laka اxamd xamda kaiira ayiba mbaaraka fih g masgritaasnabiga markuu salaada ka bxo wxuu yirimarka qofkii ereyadaasi ku dhawaaqay yuu ahaa asabti way xisoodeen waa wayka baqeen in ninkani ama calaan ku dhacdo ama dhibaata ay gato iska aamuseen sida maanta aoog lmmark owmaan alalmaha way amuseen ninka saxaabiga ahaa si uu eeda uga rogo walaalihii saxaabada kale ah

kjirnaa in wax la bilaabi karo hadi diinta ay waafaqayso meesha laleeyahay lama yaqaano kooxa bilo laleyahay diinten ayaa noqiraysa in aan bilaabi karno wax fiican aluddgu dardasunawuaosoweysesto waaakdalab rkada yaa bilaabay

aniga kuuma sheegine maxaad u bilowda ma dhihin haddaan faamoori khayrkaa samayse halkaas waxaan kusoo koobayaa in wax la bilaabi karo waxaan usoo noqonaha marka ea axaadiista loo soo qaato oo laleeyahay waxaasi lama bilaabi karo laleeyahay waxaasi lama bilaabi karo laleeyahay xadiiska ay warineysa caisa ay leeda rasuulwxu iri lslt waslaam man axdatha fii amrinaa haada maa laysa minhu fahuwa rad qofki ku soo kordhiyay diintaani wax aan ka mid ahayn waa lagu celinaa inta aan soo aqriyey siiradii ammaantii shecirkii bilowgii miyeysan ka mid ahan diinteyna mawacusubaan keennay qofka mowlid kadhg waxusub miyuu keenay wuxuu keenay wax diinta ka mid ah xadiiskaasi munaasib uma ahan in loo soo qaato man axdatha qofkii ku soo dara fii amrinaa haada diinteynani maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn fa huwa rad waa lagu celinaa ma keyn anaga qisaskeen rina siradi diinta ka mid taha nebigan ammaanay diinta ka mid taha وحن لبحنا صداقا لبحنا عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنه حديثه النحوري سأل رجل ان رجلا سأل رسول صلى الله عليه وسلم اي الاسلام افضل؟ اسلامك اما اي الاسلام خير؟ اسلامك كيبا وخير بدن؟ نبي جوابيه تطعم الطعام وتقرا السلام لمن عرفت ولم ومن لم تعرف مولدك احتفالك انت يا و ولسوي ماذا نبي السؤال يا ايه لويدي يدي محا اسلامك كما هو ناكسن ويقول تطعم الطعام ضدك الله انت, لسيو انت عنا مولدك صلوا كليه دينته حديث صحيحه ومتفقه مسلم بخاري ورنايان

waay ka kooban yihiin wax salkul diinta s oo ugu dambeeyey adiiska hadan soo qaato ah leyahay maxaa islaamka g kheyr badan manbga ley cunto la biiy lska e hilib bariis barwaaqo caano cunto mid baahan mid socd kuli saar ah wa una waa ku jirta wa tara lamlaayaafidysaa dad aan is arkin mudo kale maqnaa aya kulmaaratd

in y adilo ay leeyihiin min qise laga soo bilaabo ammaan lagu xejiyo gabayadii sadaqadii siradii ulisooegi waykuleeyiin boos kuleeyi mark qofk ku tilmaamay mowlidka nebiga waa raqsi iyo dansingi iyo qodobka cayaar meesha u kasoo qaatay in uu dan i qodobka cayaar yahay umadahasheego mlidku waa jecelnahay waa dhigeynaa asal ayuu leeyahay diinteyna ayaan ka soo qaadanay annaga ma gaari karno asxaabtii oo nabiga hortiisa afadhiday ee indhaha ka buxsanaysa ma gaari karno laakiin magaciisa iyo ammaantiisa iyo xuskiisa ayaan qaadanaynaa waxaa la yihi bisha nebiga la xuso bimawladkiisa la dhigo lama yaqaano waa tashwiish bisha mowladka u naqaan anaga gaar ahaan laba-iyo tobanka ata dtoaaahn bishan ku dhex jirnaa marka nabiga umadabaaldegine xagey ka keen ayaala yiri nabiga su-aal ayaa la weydiiyey alaslat wasalaam waxaa la yiri soonka aada soonto maalinta isniinta ah nabiu muxuu yahay adiimuli u wrinay wuxuu ku jawaabay fa qaala dalika yowm wulidtu fii mtyma buci o unzila calaya fii waa maalintan dhashay waa maalintii lasoo saaray ama laigu soo dejiyey way ri igausus nebiga ayaa xusay maxaa maalin gaar loogu qabtay cibaadaadkaoo dhanamaalmogaarlee watiya gaara leeyihiin wa u diida in maalin gaar la sameeyana qof daliil u haysa ma jirto hadala markaas ku soo duubno kulli waxay maaneysaa mowlidka nebiga iyo kulankaasi iyo ixtifaalkaasi cid uu wax ka hadleya ma jirae cadow islaamka ayaa diidan nooleynta siirada nebiga iyo magaciisa ayaa dhibaya cadow ayaa diidan ayu adeegsanayaan dad aqoon badan aan lahayn naceybka cadow islaamka nebiga u qabeen ayaa maanta socda waxaa dhici karta intaas oo qarash in lagu bixiyo ka hortaga malidka nig slawatlwlamal ati ilah hadala markaa isku soo duubno mawlidka nabiga alal waslam waa qeyb kamida maxabada nebig a u qabno waxaa laahda maltl la xubi man tuib maalati lquluub ilaa xub man tuxibu quluubtu waxay u latay sheegsheegidda waxa ay jeceshahay nebigu waa jecelnahay maadaama aragiisa aan haynin waa sheegsheegeynaa waa faalleynaynaa intaas ayaan ku soo koobay haddii wax aan ka tegi an qaldana allah iga cafiyo wixii aan haleelana ilaahaaiskale abaalmarinteeda fa jazaakum allaahu fa jazaakum llah khayran wassalaamu calaykum axmat llhi wbarakaatu